masjid weyn oo ku yaala magaalo xeebeedka meedh ee gobolka sanaag ayaa waxa uu qarka u saaran yahay inuu dumo. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga axmed darwiish. culimada waayeelka iyo waxgaradka kale ee magaalo xeebeedda meedh ee gobolka sanaag qaarkood ayaa waxay ka warrameen muddada masjid jaamaca magaalada meedh uu dhisnaa iyo baahiyaha maanta ka jira, iyagoo sheegay in masjidka waqti hore la dhisay ilaa maantana bulshada deegaankaasi ku tukadaan salaadaha, jimcayaasha iyo ciidaha, balse xilligan masjidkaasi u muuqdo mid cidhiirhiko oo aan ku filnayn bulshada dayaca xagga dhismaha ayna ka muuqdo dhismihiisana uu hoos u degay, sidoo kalena aanu lahayn adeegyo badan oo lagama maarmaan ah sida masquulaha iyo meelaha lagu wasaysto. baahida ugu daraynayna ay tahay xilligan in dib u dhis iyo kordhin lagu sameeyo masjidkaasi. codsanayno in masaajidkan naloo dhiso, masaajidkaasoo dhisnaa ilamaad dhowr sano oo u baahan iminkan hadda roobkii iyo marka ay waqtiyada ay gaadho roobabka ay da-ayo oo soo daroorayaan oo gogoshii iyo dadkii aan lagu tukan karin gogoshiina qulmayso. waxaan doonaynaa mid naloo ka dhigo adag oo haddee laba ku roon yahay dee u anfaca dadka. waana gaaban yahay, wuxuu u baahan yahay in horena loo dhigo, dhinacyadana loo fidiyo si dadku dee magaraysa dabaq yar oo sarena naloo ku saaro ayaan u baahannahay. waxaan ku codsanaa in masaajidka qadiimiga naloo dhiso, waayo inbadan buu dhisnaa, boqolaal soo dhisnaa hadeer, marka waxaan u baahnaa in naloo dhiso oo dee dabaq naloo saaraa. waxaana horena ka baabiyay qadiimi biyaha aad buu gaboobay, hadeer biyaha iyo roobka marabaa soo daaya, marabaa soo daaya, marabaa nagu soo daaya. anigu waa intaa fara ku hayay, marka marabaa nagu, marabaa waxaan qabtaa, marka marabaa soo daaya. marka waxaan dee maxasiinta dee waxaan uga qabtaa masaajidka. run ahaantii magaalada meedh waa magaalo weyn oo baaxad weyn, masaajidkuna uu ku yar yahay. marka waxaan gudajoog iyo qolqoljoog iyo dabajoog baanu leenahay dhammaan shacbiga Soomaaliland oo dhan baan ugu baaqinaa in magaalada meedh masaajidka loo weyneeyo, isagoo aan salaadii jimcaha way qaadi weyday oo aad u yar yahay. insha allahu tacaala annaguna waan ka qayb qaadanaynaa. bulshada reer meedh dhammaanteed waa u mahadnaqaynaa. masaajidkuna dhismuhu u baahan yahay. waxaanu jecel nahay in masaajidkana la qurxiya magaalada masaajid jaamici aanu ka soo baxnay imike. masaajidka aan qurxino, aan ka wada kacno, aan u shaqayno kulligeen reer meedh iyo dadkeena kaleba iyo reer sanaagba, arrintaa waanu faraynaa. waxaanu dileenahay jawigan wanaagsan maanta inoo muuqdana, dekadiina waata inoo soo socota, ilaahay fadligiisa waxaan filayaa in wax badan inoo soo kordheene, dadaal aan muujino. dekadii la dhisayo iyo magaaladii meedh oo camiran alxamdulilah oo soo fiisaan joogna, sida hore loo sheegay waxaan leyay masaajidka meedh uu ku yari degmada in ciddii wax ka qayb qaadan karta khayrkaana insha allah hadda kariba ka qayb qaadato annaguna kaguba ka noqonna. waxaan idiin sheegay halkan waxaa ka jira baahiyo ay ka mid tahay masaajidka muxuu ahaaye magaalada meedh oo aad u yar oo doonaya salaada jumca marka lagu tukado in muxuu ahaaye la ballaadhiyo oo dadka wada qaadahayn, dadkuna way kusoo kordhayaan magaalada in masaajidka laga soo qayb galo cid wal oo muslima waa beydkii ilaahay. sidoo kalena maayirka degmada meedh xuseen cabdiraxmaan sheekh siciid meedh ayaa isagoo masjidkan ka hadlayay, isaguna wuxuu yidhi walaalaha muslimiinta ah ee mutadawiciinta ah ee wanaagga qabta waxaanu weydiisanaynaa ilaahay idankii inaad noo dhistaan masjid jaamaca magaalada meedh oo u baahan arrintaa. waxaan jecellahay oo insha allah ilaahay ha idinku guuleeyo inaad nooga dhigtaan dabaq. iminka masjid jaamacu dhowr boqol oo sannood buu dhisnaa, wuu gaboobay, biyuhu kusoo daayaa, muddaa wax laga qabanayay. marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa in masjid jaamaca meedh naloo dhiso oo idinkoo mahadsan. dadkiina wuu qaadi waayo jimcaha marka lagu tukado iyo salaadaha kaleba waxaa lagu tukadaa bannaanka. marka walaalayaal, arrinkaa wax nagala qabta.